بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته أرضي جدهان وسلامتين إن شاء الله وحا إنوسي سعون دونا شابتر كيني سومالي سيفل وور أيا إنوسي سعون دونا بارتي تو هوري وحا أوسو لغي ستين فيديوغي أنكور ريي وانكاقصو هادلني بارتي وان وانكاقصو هادلني وفا فيو شابتر كاكو سابسن iyo waxa kaga soo hadalnay waxa loo yaqaan qayb chapter-ka kamida baan kaga soo hadalnay waxaana bilaabi doonaa waxaana ku dambeeyay Somali rebels jamhuuriyadda Soomaaliya iyo qabqabliyashii Soomaaliya baan ugu dambeeyay waxaana ku xigi doonaa Somali civil war part 2 ayaana ku xigi doonta qaybta waxaan kaga hadli doonaa sida qorsheheenu ahaa waxaan diirada ku saari doonaa the decline of Siad Barre dhicitaankii dawladdii Siad Barre ayaan kaga hadli doonaa waxaan ka soo hadalnay Soomaaliya inay jamhuuriyad ka sameysmeen jamhuuriyadahaasuna hadafkoodu ahaa inay dawladda ridaaniin ugu dambeynna waxay ku guuleysteen inay dawladdii Siad Barre ay talada ka tuuraaniin in May 1986 1986 ayaa waxa dhacday Barre suffered a serious injury in an automobile accident near Mogadishu. Kun sagaal boqol siddeetan iyo lixdii bishii May ayaa wuxuu shil gaari ku galay Maxamed Siyaad Barre magaalada Muqdisho meel u dhow ayuu shil gaari ku galay. Shilkaasna waxaa ka soo gaaray injuries, dhaawacyo ayaa ka soo gaaray. When the car shilkaasuna wuxuu dhacay when the car that was transporting him smashed into the back of a bus during a heavy rainstorm. Gaari uu madaxweynuhu la socday iyo waxa isku dhacay gaari bus ah ayaa magaalada Muqdisho meel u dhow isku dhacay xilli uu da'ay roob rainstorm. Roob aad u xoogan oo ka da'ay magaalada Muqdisho. He was treated in a hospital in Saudi Arabia for head injuries, broken ribs and a shock over a period of a month. Siyad Barre waxaa la yiraahdaa waxaa loola cararay dhankaas iyo Saudiga wuxuuna isbitaal ku jiray muddo bilaa ayuu isbitaal ku jiray oo halkaa lagu la tacaalayay dhaawacyo ka soo gaaray ribiska feeraha iyo sidoo kale waxa shilkaas u geystay shock madax xanuun ama sawareer xogaa maskaxdaba khalkhal ka galay shilkaasu wuxuu u geystay baa la yiraahdaa Siyaad Barre dhaawac aad u weyn buu u geystay wuxuuna ku kalifay dhaawacyadii soo gaaray waxay u horseedeen inuu hawshiisii si habsami leh u gudan waayo uu noqdo handicap dhaawac uu noqdo taladiina uu marti uga noqdo golihii kacaanka sare raggii kula jiray haddaan kusii socono continue baa laga soo gaabshay COONT continue casharkeenni baa inoo sii socdo ciwaankii decline of Siyaad Barre muddadii uu madaxweynuhu isbitaalka ku jiray iyo muddadii uu xanuunsanaa muddo 3 bilood ah waxaa dalka ku siisimay madaxweyne ka ahaa Lieutenant General Maxamed Cali Samatar ayaa ka ahaa Cali Samatar oo ahaa Vice Presidency wuxuu ahaa madaxweyne ku xigeenkii Siyaad Barre ayuu ahaa wuxuuna kusii shaqeynayay muddadii uu xanuunsanaa madaxweynenimo uu kusii shaqeynayay kusiisimay madaxweynuhu ahaa subsequently served as a de facto head of the state for the next several months ilaa dhowr bilood Maxamed Cali Samatar baa dalka u talinayay bilahaas uu talinayay wax badan ayaa khaldamay baa la yiraahdaa Siyaad Barrena nin kooma ku jira oo war badan hayn ayuu ahaa Next point waxa weeye although Barre managed to recover enough to present him as a sole presidential candidate for re-election over a term of 7 years on December 23, 1986 Siyaad Barre waxa la yiraahdaa dhaawacyadaas uu ka soo kabtay wuxuuna awood u yeeshay inuu mar labaad u dalka hoggaamiyo doorasho madaxweynenimo oo ka dhex dhacday xisbigii hantawadaaga kacaanka Soomaaliyeed ayaa mar labaad waxaa loo caleema saaray inuu madaxweyne ka noqdo
bishii diseembar 23-keedii 1986. His poor healthy and advanced age led to the speculation about who would succeed him in a power. caafimaad darradii siyaad barraahaysatay aad ugama soo soo biskoon oo wuxuu noqday nin howlgaba ayuu noqday, waxaana soo baxday tuhun ku saabsan cidda talada kala wareegi doonta haddii bay noqoto in siyaad barre uu xilgudasho la-aan ay soo foosaado oo soo wajahdo. waxaa jiray marka rag loo saadaalinayay inay siyaad barre xilka kala wareegi doonaanin oo rag aada ugu dhow ahaa siyaad barre. Possible contenders included his son-in-law, General Ahmed Suleiman Dafle, ama Ahmed Suleiman Abdalle, who was at that time in the Interior Ministry of Interior in addition to Samatar. Ragga loo saadaalinayay inay siyaad barre bedeli doonaanin waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Ahmed Suleiman Dafle, nin la yiraahdo oo madaxa sirdoonka ahaa markii hore, markii dambena noqday wasiirka arrimaha gudaha, xilal badan ka soo qabtay dowladdii siyaad barre, golihii gacaanka sarena ku jiray Ahmed Suleiman Dafle la yiraahdo. ninkaasu wuxuu ahaa son-in-law, 3 baa waxa uu ahaa madaxweynaha oo siyaad barre gabadhiisu qabay baa la yiraahdaa. nin aada ugu dhow buu ahaa, gacantiisa midig buu ahaa, qorshayaashiisa ninka fuliyana wuu ahaa. marka ninkaas baa la saadaalinayaa inuu talada kala wareegi doono. sidoo kale waxaa aada loo saadaalinayay ninkii la oran jiray madaxweyne ku-xigeenkii xilligaas ahaana taliyihii ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed, General Samatar Maxamed Cali Samatar. labadaa nin baa la saadaalinayay inay talada dalka la wareegi doonaanin haddii ay noqotoba siyaad barre inuu kasoo kici waayo dhaawacyadaas kasoo gaaray shilka gaari uu galay. next point waxaan kaga hadlaynaa isla 10-kii baa weli inoo sii socda, decline of siyaad barre. In an effort to hold onto the power, Barre's ruling Sabrin Revolutionary Council became increasingly totalitarian and arbitrary. si talada loogu sii hayo siyaad barre ceebihiisana loo asturo ayaa golihii gacaanka sare waxay go'aansadeen inay sare u qaadaaniin kaligii talisnimadii iyo adaadaygii iyo mucaaradkii in gacan bira lagu qabto, sidoo kalena arbitrary dowladdu ay noqoto oo dowlad xadgudubka aada loo badiyo oo dadka gacan bira lagu qabto. keligii talisnimadiibaa sii ballaaratay si loo asturo ceebta siyaad barre. this caused opposition to his government to grow. tanina waxay horseeday adadaygii la soo ifbaxeen amase la soo baxeen golihii gacaanka sare oo lagu asturayo lagu daboolayay ceebtii haysatay golaha gacaanka sare iyo xilgudasho la-aanta maxamed siyaad barre. waxay shacabkii ku keentay inay kacaaniin ayna mucaarad ku noqdaaniin dowladdii ay kasoo horjeensadaaniin, halkaasna ay jaanis ka helaaniin jamhadihii oo dadkii ay jamhadihii soo dhoweeyaaniin dowladdiina ay nacaaniin. barre intan tried to quell the unrest by abandoning appeals to the nationalism. sidoo kale siyaad barre wuxuu isku dayay inuu quell, to restrict, inuu xakameeyo unrest qalalaasihii ku kacay iyo shacabkii kacay. wuxuu kala hortegay gacan bira, wuxuuna ka tegay abandoning appeals of to the nationalism, wixii wadaniyadda la oran jiray buu ka tegay, wuxuuna ka doorbiday relying more and more on his own inner circle, inuu aada ugu tiirsanaado dhan walbaba hadday tala tahay, hadday tahay magaranaysaayay taageero, wax walbaba wuxuu uga tiirsanaa kooxdii yarayd ee markaas ku hareeraysnayd oo faamiligiisa iyo golahii gacaanka sare ka tirsanayd. and exploiting historical clan animosities. siyaad barre sidoo kale suu kursiga isugu sii hayo ayuu wuxuu soo dib u soo kiciyey cadaawadii taariikheed ee bulshooyinka soomaalida ka dhexaysay qabaa'ilada ayuu madaxa isu gashay oo clan animosity-gii, cadaawadii qabiileed ayuu dib u soo nooleeyey. waagi hore waxaa la yidhahdaa siyaad barre wuxuu aasay qabyaaladda, laakiinse markuu arkay in la sito wuxuu dib u soo nooleeyey qabyaaladii si uu kursiga u sii haysto. by the mid 1980s 1980s, more resistant movement supported by Ethiopia's communist Derge administration had sprung up
across the country. Kun iyo sideed boqol kun iyo sagaal boqol iyo sagaashanaadkii waxaa la yihahdaa waa markay soo shaac baxday more resistant movements. Saan horeba usoo sheegnay wixii sideetamaadkii ka dambeeyey waxaa dalka ka bilowday iska caabin lagala soo horjeedo iyo dhaqdhaqaaqyo ka soo horjeeda dowladdii siyaad bare. Dhaqdhaqaaqyadaasna jamhadihii waxaa aada u taageeri jiray supported by the Ethiopia's communist darge dowladdii shuuciyadda ahayd ee Ethiopia waa migista Haile Mariam ayaa aada u taageeri jiray jamaadaha oo Soomaalida necbaa oo dowladda Soomaaliyana necbaa dicdaawadii ka dhex madhayna dagaalkiibu ka argoosanaya isagoo argoosashee ka ahayd iyo dhulka Soomaalida inuu qabso. Administration had sprang up across the country. Jamaadahaasuna gebi ahaanba waxay dowladdii kala wareegeen ugu dambeyntii dalkii Soomaaliya oo siyaad bare waxaa la isugu geeyey halkaas iyo Muqdisho baa la isugu geeyey dalkiina waxaa la wareegay jamhada ayaa la wareegay. And Barre responded by ordering a punitive measures against those he perceived as a locally supporting the guerrillas, especially in the northern regions. Siyaad Barre mucaaradadaas ka hortimid iyo kacdoonka shacabka ka hor yimid iyo jamhadahaas dalka ka qabsaday wuxuu uga jawaabay punitive measures waa tallaabooyin cinqaabeed ayuu ka qaaday, tallaabooyin aad u adag ayuu ka qaaday dhammaan kuwii uu arkayay he perceived as a locally supporting the guerrillas. Cid kastoo uu arkay inay taageerayso soo dhoweynayso garab siinayso jamhadaha waxaa laga qaaday punitive measures tallaabooyin aad u adag. Many tallaabooyinka aadka u adag laga qaaday waxaa ka mid ahaa in the northern regions gobollada waqooyi ee Soomaaliya magaalo dhan oo Hargeysa la yiraahdo ayaa dhulka la simay sababtuna waxay ahayd waxay taageersanayd jamhadda SNM. The calm down included bombing of the cities with the north western administrative center of Hargeysa. Magaalooyinkii la burburiyeyna waxaa ka mid ahaa oo la duqeeyey bombing baa lagu sameeyey waa la duqeeyey waa hawada laga rusheeyey waxaa ka mid ahaa waqooyi galbeed gobolka waqooyi galbeed magaalo madaxdiisa ee Hargeysa gobollada waqooyi ayaa ka mid ah meelihii aadka loo xasuuqay Somali National Movement halkaa waxaa ka dagaalamaysay jamhad la yiraahdo SNM stronghold waxayna ku haysatay taageero aad u badan bayna ku haysatay among the targeted areas in 1988 waxayna Hargeysa ka mid noqotay meelihii dowladdu aadka u bartilmaameysatay oo ay dhulka la sintay ayaa ka mid ah. Waxaas oo dhan siyaad Barre wuxuu u sameynayay si uu kursiga u sii fadhiyo oo raganimo waxay uga hadhay dagaaday iyo iska caabin bay uga hadhay laakiinse waa maxay waxay dhashay dagaal sokeeye iyo burbur ayay dhashay. In 1990 as a fighting intensified wuxuu dagaalkii sokeeye sii xoogaystay oo sii ballaartay 1990-kii dagaalku markuu xoogaystay waxaa la isku dayay in xaaladda la dejiyo oo rag Soomaaliyeed siyaasiyiin Soomaaliyeed ba waxay isku dayeen inay xaaladdu dejiyaaniin oo ka mid ahaa Soomaaliyeed first president Aadan Cabdulla Cusmaan Daar and about 100 other Somali politicians signed a manifesto advocating reconciliation. Ragu ku jiro Aadan Cabdulla Cusmaan iyo boqol siyaasiyiin Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho isku shiray waxayna soo saareen manifesto baaq ayay soo saareen baaqaasoo ku aadanaa advocating reconciliation sidii loo heli lahaa dib u heshiisiin loogu samayn lahaa siyaad Barre iyo jamhadaha. A number of the signatories were subsequently arrested. Tira ka mid ah siyaad Barre taladii ay soo jeediyeen iyo dib u heshiisiintii ay soo jeediyeen ragga siyaasiyiinta ah muusan qaadan oo waa ku gacan sayray bal wuxuuba sameeyeyba number of signatories were subsequently arrested. Raggii baaqa saxiixay qayb ka mid ah ayaaba daalac loo raacday oo la xirxiray. Siyaad Barre keligii taris buu ahaa mana aaminsanayn in laga reyn karo oo laga badin karo taasaa keentay inuu qaadan waayo dib u heshiisiin laakiinse way habooneyd inuu qaato waayo maxaa yeelay dalku markaas wuxuu ka sii dhacayay qar ayuu ka sii dhacayay oo dhagaadeeg intaa la eg ma rabin
baris next point wuxuu ka hadlayaa baris heavy handed tactics further strengthened the appeal of the various rebel movements. This group's only common goal was to overthrow of his government. Siyaad barre yaani ABC is adkeentiisii waxay keentay iyo taladiidkiisii waxay keentay horseeday further strengthened waxay sii xoojisay the appeal of the various rebel movements. Marmarsiyihii ay haysteen jamhaduhu waxay ku marmarsiyoonayeen siyaad barre dalalkan dani uguma jidho, siyaad barre waa keligii talis, siyaad barre cidna waxuma ogola, ayay shacabka dhagaha ugu shubayeen. Taas ayaa xaqiiqowday markuu siyaad barre heshiis diiday, ayaa shacabkii waxa la yiraahdaa u jeedaan hadda. Odaga waxaa laga qabto, shacabkii waxay u jabeen dankaasiyo jamhadaha, waxaana dalkoo dhan lagu heshiiyey in siyaad barre dalka laga saaro. And this group's only common goal was the overthrow of the his government. Dhammaan jamhaaduhuna hal hadaf bay markii hore ka sinaayeen, laakiinse markii dambe kala hadaf bay ahaayeen oo isfahmi waayeen. Hadafkooda guud wuxuu ahaa in laga tuuro overthrow of his government, siyaad barre's government, in la tuuro dowladdii siyaad barre ayay ahayd. Laakiinse kadib maysan suurtagelin oo ahdaaf kala duwan iyo political interest kala duwan sida overview ku soo aragnay ayaa ay yeesheen jamhaaduhu kumeynaysa heshiina. Waxaynu ku xigaa the overthrow of the barre from the power. Ugu dambeyntii siyaad barre wuxuu is adkeeyaba, wuxuu dadka laayaba, wuxuu madaxadeyg isla soo taagaba, wuxuu aniga dhahaba ugu dambeyntii talada waa laga tuuray oo cidlo ayaa la dhigay. Waa overthrow of the barre from the power ayaa la dhahaa dhacdadaas. By the mid 1990 1990s United Somali Congress jamhaadii la oran jiray USA uu hogaaminayay Maxamed Faarax Xasan Caydiid, rebels had captured, jamhaadaas waxay qabsatay most of the towns and villages surrounding Muqdisho. Horta markii hore waxaa lagala wareegay gebi ahaanba gobolladii Koonfureed, magaalooyinkii Koonfureed, tuulooyinkii ku hareeraysnaa magaalada Muqdisho ayaa lala soo wareegay. Ugu dambeynna Muqdisho ayaa loogu galay oo caasimadii ayaa lagala wareegay. Sidaan ku soo sheegnay overview-gii, waxaan soo sheegnay siyaad barre in loo baxshay mayor of Muqdisho, which prompted some to give barre the ironic title. Siyaad barrena wuxuu noqday mayor of Muqdisho. Ugu dambeyntii waxaa lagu ururiyey awooddiisii magaaladii Muqdisho. Markii dambena waa loogu dhacay. In December, the USC entered Muqdisho. USC ugu dambeyntii bishii December 1990s ayay waxay soo gashay dabayaaqadii sanadkaas, waxay soo gashay gudaha magaalada Muqdisho. 4 weeks of battle, halkaasna waxa ka dhacay 4 isbuuc dagaal socday u dhexeeyay siyaad barre ciidamadiisii iyo ciidamadiisii ee USA jamhaadii la oran jiray. Between Barre's remaining troops and the USA ayuu u dhexeeyay dagaalkaas. Magaalada Muqdisho ayaa aad loogu dagaalamay oo siyaad barre iska caabin aad u xoogan buu sameeyey. Weli madaxadeyg ayaa ku jiray sidii Hitler oo kaleba ilaa barrin loogu yimid uu dagaalkii labaad ee dunida uu isu adkeynayay ayaa siyaad barrena wuxuu damcay ilaa last minutes-ka inuu dagaalamo, laakiinse waa laga guuleystay inkastoo galaaftay nafa badan iyo maal badan. Ugu dambeyntii siyaad barre wuxuu is adkeeyaba by the 26 January 1991 bishii Janaayo sanadkii 1991 USA rebels had managed to defeat siyaad barre. USA waxay ku guuleysatay inay jabiso oo magaalada Muqdisho ay gabi ahaanba ay kala wareegto siyaad barre. Wuxuuna siyaad barre iskaga baxay magaalada Muqdisho. The remainder of the government's forces then finally collapsed, some became a clan militias. Sidoo kale ciidamadii siyaad barre iyo ciidamadii qarankaba markii magaalada Muqdisho la wareegay, madaxtooyadii qaranka la wareegay, dowladdii Soomaaliya ay dhacday, waxay gabi ahaanba waa burbureen ciidamadii qaranka Soomaaliya, waxayna ku kala biireen milishiyaaskii amase jamhaadihii dagaalamayay ayay qayb ka noqdeen. Hubkii ciidankana waa maxay? Jamhaadaha ayaa la wareegay. Maxamed siyaad barrena wuxuu Muqdisho iskaga baxay 26 January 1991 xaggaas iyo Kismaayo uu cararay, kadibna dalka wuu isaga baxay.
ilaa ugu dambeyntii uu ku geeriyooday magaalada Lagos ee dalka Nigeria, sida aan ku soo aragnay overview-ga. After the US's victory over Barras troops, the other rebel groups refused to cooperate with it, as each instead drew primary support from their own constituencies. And nasiib darro, USC markay magaaladii caasimadda ahayd la wareegtay, madaxweynihii dalkana ay xoog kaga saaray dowladdii ay dumisay xal inay keentay isku dayday, laakiinse waxaa ku guulay ku diiday dhammaan jamhadihii kale ayaa waxay diideen refuse to cooperate with it, inay USC la shaqeeyaanin. Ha, oo waxaa la yiri kulama shaqeynayno. Waxaa diiday SSDF, waxaa diiday SNM, waxaa diiday waa maxay jamhadihii oo dhan way ka soo horjeesadeen. And as each instead drew a primary support from their own constituencies, jamhad kastana waxaa laga taageeri jiray goboladeeda constituencies minus deegaan. Jamhad kastaba waxay laga taageeri jiray deegaankeeda. Waxaa ka mid ahaa SSDF waxaa laga taageeri jiray deegaanka Puntland, SNM waxaa laga taageeri jiray deegaanka Waqooyi, gobolada Waqooyi, USC-na waxaa laga taageeri jiray Koonfurta, waxayna ku salaysnaayeen qabaa'ilo. Taasaa waxay keentay inay isku fahmi waayaaneen talada dalka, oo USC waxaa loo arkayay inay tahay qabiil. Oo sidaa fiidiyowga chapter-kan aan ku bilownay oo dahfurka uga dhignay aad ku daawateen waa kilib laga duubay dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya. Kilibkaas codka saaran ninka dhacaya dagaalkani waa dagaal u dhexeeya qabaa'ilada Daarood iyo Hawiye. Cid haraysaana ma jiro uu leeyahay, waa General Caydiid khudbad uu jeediyey, hadal uu yiri ayaa la dul saaray. Halkaas waxaa kaaga soo baxaysa in jamhaduhu totally ay qabaa'il ahaayeen, dee qabiilna qaran ma noqdo. Taasaa keentay haddii qaranki meesha ka baxay in qabaa'iladii ay isfahmi waayaaneen. Among these other opposition movements were the Somali Patriotic Movement. Qodobka ku xiga waxa weeye Soomaaliya jamhadaha ka jiray waxaa ka mid ahaa jamhad la oran jiray SBM oo Somali Patriotic Movement laga soo gaabshay, oo ka dagaalami jiray dhankaas iyo jubada dhexe, jubada hoose Kismaayo ka dagaalami jiray. Waan horey kusoo aragnay Andi Somali Democratic Alliance iyo jamhad Waqooyiga ka jiday gobolka Boorame ka jiday oo la oran jiray SDA. SDA iyo SNM dagaal baa dhex maray. Sidoo kale waa maxay jamhadaha midba midda kale way isdiidanayeen oo dagaal baa ka dhexeeyey. Which had been formed in the northwest to counter the Somali National Movement. Waxaa laga hadlayaa jamhadda la yiraahdo Somali Democratic Alliance. Waxaa laga sameeyey gobolada Waqooyi Galbeed ayaa laga sameeyey, waxaana especially Boorame ayaa laga sameeyey, waxaana loo sameeyey to counter, inay la dagaalanto ka hortimaado Somali National Movement. Jamhaddii Waqooyi ka jiray la oran jiray SNM iyo SDA ayaa dagaalamay oo dagaal ka dhexeeyey, waxaana lagu loolamayay gobolada Waqooyi sidii laga yeeli lahaa. For its party, the SNM initially refused to accept the legitimacy of the provisional government that USC had established. Qodobkaas wuxuu xusayaa SNM iyadu waxay lahayd hadaf ah in Soomaali weyn ay ka go'aanin oo Soomaaliya ay ka go'aanin oo British Somaliland ay Soomaaliya ka go'do ayaa hadafkoodu ahaa. Marka dowladdii ku meelgaarka ahayd provisional government-igii looga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo Caydiid uu ku dhawaaqay iyo dino kuna USC jamhaddii ay ku dhawaaqday way diideen oo maysan aqoonsan. Gabi ahaanna Soomaaliya ayay iskaga bixi doonaaniin bishii May 1991 ayay iskaga bixi doonaaniin. Waxaa loo yaqaano the opposition groups began competing for the influence in the power vacuum. Markii ay ku heshiin waayeen jamhaduhu talada dalka, jamhad walbaba waxay isku dayday oo tartan ugu jiday competing for the influence in the power vacuum. Awoodaas siyaasadeed ee banaanaatay jamhad kastaba iyadu inay buuxiso oo dalka u taliso ayay doonayeen. Tartan ayaa jiray, tartankaasuna wuxuu keenay in la isku baabo in the south. Markii laga hadlayo dhankaas iyo Koonfurta,
armed factions led by the USC commanders and waxa loo yaqaan jamhadihi faction waxa la yiraahdaa waa rebels waya kooxdi oo hoggaaminayeen factioniski ee ka koobnayd USC commanders general Muhammad Farah Aidid and Ali Mahdi Muhammad in a particular clashed as each sought to exert authority over the capital jamhadi USC ayaa waxay u kala go'day factions kooxo ayaa u kala go'day oo laba garab ay noqotay garab la yiraahdo USC United Somali Congress oo hoggaaminayay ninkii loo oran jiray General Muhammad Farah Aidid iyo Somali Salvation Alliance SSA jamhad la yiraahdo oo hoggaaminayay Ali Mahdi Muhammad ayaa hoggaaminayay ayaa u kala go'day waxayna ku dagaalamayeen waxana dhexmaray clash isku dhac ayaa dhexmaray labada jamaadood oo Aidid iyo Ali Mahdi waxay ku dagaalameen magaalada Muqdisho mid kastana wuxuu doonayay south meaning sick wuxuu doonayay to exert authority over the capital in magaalada Muqdisho gacan ku haynteeda mid kastaba uu qabsado oo caasimada uu qabto laakiin sadagaal kharaar ayaa dhexmaray waxayna isticmaalayeen qabaayladooda ayay isu isticmaalayeen oo meeshaas waxaa ku baabay qabaayl dad badan baa ku baabay dagaalka sokeeyo wax kala ma ahan waa dagaalkii u dhaxeeyay jamaadaha jamaadaha kan siyaasada dalka ku dagaalamayay oo competition ku ka dhaxeeyay oo power vacuum ku dagaalamayay ayaa waxay horseeday in shacabka loo isticmaalo in lagu gaaro dana siyaasadeed oo isticmaalida shacabka loo isticmaalo in dana siyaasadeed lagu gaarana waxay horseeday in shacabkii ay isku baabaanin oo qabaayil la isu laayo In the North West at the Burqa Conference, April to May 1991, SNM proclaimed independence under the name of Somaliland. Waxaa dhacday dhankaasi wqooyiga waxaa ka dhacday magaalada Burqa shir ka dhacay bishii April ilaa bishii May ka socday 1991 ayaa jamhadii SNM waxay shaacisay proclaimed waxay announced waxay ku dhawaaqday in Somaliland ay ka xurriyad ka qaadatay independence xurriyad inay ka qaadatay Soomaalida inteeda kale ayna lambaq la baxday magaca loo yaqaano maanta la yiraahdo Somaliland halkaas ayay ka soo bilaabatay waxa loo yaqaano maanta Somaliland waa jamhadi SNM oo shaatiga bedelatay weeye Somaliland wax kala maahan in 1992 waxaa dalka ka dhacday after 4 months of a heavy fighting afar bilood oo dagaal ah ayaa waxa uu ka socday for the control of Muqdisho Ali Mahdi iyo Aidid waxay magaalada Muqdisho isku dagaalayeen ilaa 4 bilood ayaa dagaalkoodu socday ugu dambeyntii wuxuu dagaalkaas ku dhamaaday u dhaxay Aidid iyo Ali Mahdi a ceasefire was agreed between Ali Mahdi Muhammad and Muhammad Farah Aidid ayaa waxa ay kala saxiixdeen xabad joojin ayaa kala saxiixdeen oo United Nations ku markay iimaanayaanin ayaa la kala saxiixay was agreed between Ali Mahdi and Aidid. Neither leader had ceased control of the capital. Labada hoggaamiyana midna kuma soo guuleysan baa la yiraahdaa gacan ku haynta magaalada Muqdisho. And as a result, a green line was established between north and south. Magaaladuna waxay u kala go'day waqooyi iyo koonfur, waxaana la dhexmarshay waxa la yiraahdo khadka cagaaran green line ayaa magaalada Muqdisho la dhexmarshay oo magaalada Muqdisho laba qaybood bay u qaybsaneen south-ka iyo north-ka ayaa kala qaybsan waqooyiga iyo koonfurta ayaa kala qaybsaneen and that defined the areas of the control waxaana kala qaybinaya khadkan cagaaran wuxuu ahaa nin maamulka baa qaybina koonfurta iyo waqooyiga ayaa la kala haystay halka waxaynu ku dhamaaday arday fiidiyowgii labaad qaybtii labaad ee chapter-ka ayaa inoo ka dhamaaday waxaynu ahaa soo haray 1992 bay taariikhdu inoo maraysaa iyo magaalada Muqdisho oo kala xiran waxaa dalka soo faragelin doona markay jamhaadihii isku fahmi waayeen United Nations Intervention waa qaybta saddexaad baa kaga bogan doontaaniin fiidiyowga waxaanu kala googoyneynaa waa waqtiga fiidiyowgu soo u yaraado ardadana ugu fududaato inay la degaanin fiidiyowga insha Allah waxaan rajaynayaa wixii aan ka tagay inaad dib u akhrin doontaaniin oo aad raadin doontaaniin
taariikhdan waa taariikhda Soomaaliya, waa available. Dadkii dhacdada tan noolaa ayaa haddeer jooga, waa ka wareysan karaa. Oo taariikhdu waxaa ku jira waxa la yiraahdo unwritten sources oo oral tradition ahaan odayaashii Soomaaliyeed baa ka wareysan karaa. Inkastoo insan ay tahay bias oo waxa kan ay qabaa'ilo isdirraaya ahayn oo qabiil kastaba uu leeyahay, annaga ka sidanay oo jamhadii markaa uu taageersanaa guulaheed unbuu ku tarinaya. Laakiin se different sources waa inaa ka raadisaa oo wax badanaa ka sii raadisaa. Intaan keliya aadan ku koobnaan, halkaa waxaan ku soo gebagabeynaynaa qaybtii labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa inoo ballanaa qaybta saddexaad iyo qaybihii hore oo aada si fiican u soo dhegaysato. Waa inoo ballanaa intaas baan idinka baxayaa. Inshaa allah khayr baa idin rajaynaya.